Glucogo waa dawadii ugu horreysay fitamiin iska kooban oo loogu talagalay dadka macaanka ama sokorta qaba ee dhugu yeesha, halka aad ka heli kartaan iyo xarunta My Natural Healing. Haddii aad tahay pre-diabetic oo sokortaadu ay tahay bilow ama waqtigii aad sokortaadu ilaalin lahayd, Glucogo waa dawada ugu fiican ee aad qaadan kartid. Waa dawadii ugu dambeysay uguna casrisneyd ee loogu talagalay dadka sonkorta qaba, iyadoo ay ka soo shaqeeyeen dhakhaatiir European oo xeelad dheer u leh waxtarka maaddooyinka ay ka kooban tahay. Glucogo waa daawo cusub oo loogu talagalay dadka qaba sonkorta, gaar ahaan heerka loo yaqaan pre-diabetic, waa marka ay sonkortu bilow ay kugu tahay ama macaanku uu bilow kugu yahay. Inaad qaadato glucose aad bay ku anfacaysaa si aadan u noqon diabetic. Haddii aad diabetic tahay oo muddo badan aad qaadanaysay daawooyinka loogu talagalay macaanka ama sonkortana, glucose waad la qaadan kartaa, waxayna kaa caawinaysaa inay kaa yareyso dhibaatooyinka iyo side effectiga aad ka dhaxashay daawooyinka kale ee aad muddada dheer qaadanaysay. Dawadan waxaad ka heli kartaa xarunta My Natural Healing iyo wakiiladeeda London iyo magaalooyinka kale sida Birmingham. Wixii intaa dheer, kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda. Glucogo, sokor yahay bax. Bismillaahi raxmaani raxiim. daawadayaasha qiimaha yaqaaya naga taabanaya telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan leenahay habeen wanaagsan caawa oo khamiisa, sida nooga barateen labadii isbuucba mar. Waxaa halkan idinkaga soo deynaynaa barnaamijkii aad nooga barateen inaad ii soo tabinno My Natural Healing ama daawooyinka dabiiciga, barnaamijkaasi oo aan doonayno dadku inay wax badan ka ogaadaan natural medicine-ka. Waxaa inoo isugu soo keen dubarida nooguna marti ah dhakhtarka weyn Maxamed Afcad. Dhakhtarkani waxa waaye milkiilaha iyo maamulaha mustashfaha weyn My Natural Healing oo ku yaala degmada Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Waxaan ku soo dhaweynayaa Dr. Maxamed Yaasiin Afcad barnaamijka. Agu dhowahay. Waa mahadsan tahay Dr. Awala, waxaan barnaamijkani ku qaadan dhigaynaa mowduuc muhiima oo ah calaaqada ka dhexeyda natural medicine-ka ama daawada dabiiciga iyo cudurka macaanka. Sidaa la socotaan, hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka u qaabilsan dunida ee la yidhaahdo World Health Organization WHO waxa ay taqriir ama warbixin ay soo saartay ku caddaysay inay soo kordhayso tirada dadka iyagu cudurkani uu ku dhacayo dunida dacaladeeda. Waxaana tirakoob la qaaday 2014-kii hay-addani ku caddaysay in 422 million oo ruux oo cudurkani naftooda fara badan ku hayo. Waxaa macnaha uu sabab u noqday cudurkani inuu galaafto oo dilo 1,500,000 oo dadkii uu ku dhacay ka mid ah sanadkii 2012-kii oo keliya. Taasi waxay muujinaysaa khatarta cudurkani uu ku hayo dadka. Waxaa hay-addani ay tirakoob iyo warbixin ku soo saartay in uu noqon doono cudurkani dilaha toddobaad cudurada iyagu sababtu ah in ay dad badani dhintaan sanadku markuu yahay 2030-ka. Haddaba cudurkani waxaan doonaynaa inaan wax ka weydiino Dr. Maxamed Yaasiin Afcad. Marka hore, muxuu yahay diabetiga? Maxaa keena iyo noocyadiisa kala duwan? Doctore, bal maxaa nooga sheegi kartaa cudurkan dilaaga? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xanuunka la yidhaahdo macaanka ama sonkorta ama diabetiga loo yaqaan, oo ah xanuunada ugu khatarsan ee faraha ba-an ku haya bulshada adduunka maantay, runtii dhibaatadiisuna ay soo kordhayso oo sanadba sanadka ka dambeeya
ama waqtiba waqtiga ka dambeeyo uu soo kordhayo nooc kasta oo dadka ka mid a yaryar iyo waaweyn rag iyo dumarna uu ku dhacayo dad magaalo jooga iyo kuwaan magaalo joog ahayn labadaba dad dhaqaalo leh iyo kuwaan dhaqaalo lahayn nooc u dhaafay bulshada adduunka aysan jirayn wuxuu hadda aada iyo aada khatar weyn ugu hayaa guud ahaan bulshada adduunka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waa xanuunada hadda kusoo kordhaya oo horey aysan u aqoon jirin buu ka mid yahay marka xanuunkan macaanka muxuu yahay macnihiisu macaanka macnihiisu waxaa weeye ganaca xuminta ganaca la yidhaahdo ama bankrastiga loo yaqaan ee soo sii daysa hormoonka la yidhaahdo isliinka isliinka ay soo daynayso ama dheecaankaas ay soo daynayso oo ah si khaldan ama yaraada ama jirkii si khaldan uu isticmaalo marna wuu bataa oo dhacaanka ayaa badanaya insuliinka ayaa badanaya markii insuliinkaasu soo baxo albaabadii ayaa waxaa u furma waayaya ama waxaa xirmaya meelihii uu ku kaydsamayn lahaa masala insuliinka waxay furtaa beerka iyo murqaha si ay gluukoosku u gasho oo u kaydsanto haddii marka ay furmi weydo oo awood u yeelan weyday in ilihii ay furmaan ay geli lahayd oo ku kaydsami lahayd glukobasha la yidhahdo glukoska waxay imaanaysaa inay markaa dhiiggii raacdo oo ay dhiiggii ay ku badato marna waxay noqonaysaa inay yaraato marka shaqada isliinku inay khalad gasho ama yaraato ama ay badato oo markaa beerkii iyo murqihii ay kaydin waayaan glukoskii waqtigii loo baahnaa la isticmaali lahaa qalalka ama maaragtay khaladka halkaa ka dhasha ayaa waxaa la yidhahdaa diabetic marka si loo fahmo maxay tahay xubinta bankrastiga ama maxay tahay muxuu yahay ganaca shaqadaas qabtaa waxaa fiicnaan lahayd in farsamayaqaanku uu soo sii daayo kilibkii arrintaa ku saabsana farsamayaqaanka waxaan ka codsanaynaa bal inuu dadweynaha usaamaxo bal inay eegaan xubintaasi bankriska oo ama ganaca loo yaqaano meesha ay jirka kaga taalo iyo waxyaabaha ay u qabato jirka The pancreas is one of the various hormones producing glands in the body. It is an elongated organ in the abdomen located in space behind the abdominal cavity. It lies beneath the stomach and is connected to the small intestine at the duodenum. The pancreas is often described as having three regions: the pancreatic head, the body of the pancreas, and the tail of the pancreas. The pancreas performs two main functions: to produce pancreatic endocrine hormones and to produce pancreatic digestive enzymes. The hormone function of the pancreas produces insulin, somatostatin, gastrin, and glucagon, which help regulate many aspects of our metabolism. They also play an important role in maintaining sugar and salt balances in our bodies. And therefore any problem in the production or regulation of these hormones will manifest itself with problems with blood sugar and fluid salt imbalances. The digestive portion of the pancreas makes up more than 90% of its total cell mass. The digestive pancreas, or exocrine, is responsible for making digestive enzymes which are secreted into the intestines to help digest the food we eat. These enzymes digest proteins, fats, and carbohydrates into much smaller molecules so our intestines can absorb them. Haddaa aad ka aragteen kilibkaas yar daawateen waxaa inuu faahfaahinayay meesha uu ku yaalo ganaca iyo hawsha uu qabta jirka waxyaabihii ugu muhiimsanaa aad maqasheen waxaa aan ka fahmi karnaa in ganacu uu yahay qanjir isagu soo saara hormoono meesha uu kuna yaala caloosha hoosteeda kuna xiran markaasi mindhicirka yar waxaa inaloo sharxay inuu leeyahay saddex qaybood madaxa
jirka dhexe iyo macnaha qaarka dambe. Shaqada uu qabto oo doctorkan jecelnaa inuu noo faahfaahiyo waxaa lagu tilmaamay inay u weyn yihiin laba qaybood, inuu soo saaro hormoon markaasi uu ka mid yahay insulinka oo macnaha regulation ku sameeya amba macnaha macnaha dheelitiraya sokorta iyo milixa ama cusbada jirka, midda kalena inuu soo saaro dacaamaha macnaha markaasi dheefshiidka ka qayb qaadanaya cunadii burburinaya. Marka doctor Maxamed Yaasiin, xubintani muhimka ah ee Ilaahay jirkeenna ku beeray, maxaad nooga sheegi kartaa maxaase khaldamaha marka cudurkani dhacay? Horta ganaca ama bankrasigu waxay soo sii daysaa hormoonka loo yaqaano isilinka. Isilinkuna wuxuu ka mid yahay dheecamada dheefshiidka ama digestive enzymeska loo yaqaan, waxayna shiidaa waxyaabaha la xiriira maaragtay cuntooyinka aan cunayna macaanka ku jira ayay shiidaa. Shaqada kale ay qabato waxa weeye glucoska ayay waxay u furtaa irdaha si ay beerka iyo murqaha u galaan oo ay u keydsamaan. Marka kadibna waxaa imaanaya balance ama isku dheelitir baa imaanaya. Markaan cuntada cunno waxaa kor u kacaya maaragtay glucoska, kadibna inta kor u kacda waxay ku keydsamaysaa beerka iyo murqaha, saacad kadibna waxa way weystoo degaysaa, sonkorti markaa caadi bay noqonaysaa. Haddii shaqada khaladka shaqada noocaas ay khaldanto, waxaa imaanaysaa glucoska inuu dhiigga raaco oo dhiigga ku bato, markaasna la yiraahdo sonkorti baa kor u kacday. Midda kaloo dhici kadha waxa weye bankaraasigu inuu soo saari waayo dheecaankii dheefshiidka ka qayb qaadan lahaa ee insulinka loo yaqaan ama hormoonka insulinka, markaana uu yaraado insulinkii oo shaqadii ay hoos u dhacdo. Halkaa marka waxaa ka dhalanaya xanuunka la isku yiraahdo diabetic. Diabetic marka laba nooc mu noqdaa, mid hyperglycemia la yiraahda oo waxa weye qofka markii ay sonkortiisu ay dhacdo oo ay yaraato insulinkiisu uu yaraado, marna waxa weeyaan waa hyperglycemia oo markay sonkortu kor u kacdo glucosku aad u bato oo dhiigga raaco oo liya sonkortii ayaa kacday. Labadaa nooc buu u kala baxaa oo marna sonkorti baa badanaysa marna sonkorti baa yaraanaysa, sidaas baa loo fahmi karaa. Midda kale diabeticu waa laba nooc weeye, nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad oo loo yaqaano diabetica caruurta ama macaanka caruurta loo yaqaan type 1 baa la yiraahdaa, badanaana wuxuu ku yimaadaa dhaxal buu ku yimaadaa oo waalidku haday lahaayeen waxaa dhici kadha ilmihii inuu ku dhaco. Marka type 1 waa noocaas oo markaas waxa weeye insulin la'aan baa jirta oo jirkiiba insulin soo saarayn, in lagu duro bay noqonaysaa waa marka irbada la isticmaalo. Qaybta labaad oo la yiraahdo diabetic 2 ama macaanka labaad waa midka dadka waaweyn ku dhaca weeye, badanaana dhaxalna waa ku yimaadaa xaalad duruuf qofka soo wajahdana uu ku yimaadaa. Waxaa kale oo ku yimaadaa nolosha qofka sida uu u nool yahay oo cuntooyinka uu cunahayo way ka dhalanaysaa, dhaqdhaqaaqiisa iyo exerciskiisa way ka dhalanaysaa, shaqadiisa way ka dhalanaysaa, stresska iyo waxyaabaha ku yimaada ka dhalan kartaa. Haddii qofku walwal iyo walbahaar ama naxdin fara badan ay ku timaado sonkorta way ku dhufan kartaa. Marka siyaabo kala duwan oo midba midka kale uu ka duwan yahay ayaa qaybta labaad ama taabtu lagu qaadi karaa oo dadka ay ugu imaan karaysa. Doctore, waa mahadsan tahay. Qofka cudurkani uu asiibo maxaa calaamada ah oo lagu garanaya oo ka muuqanaya? Calaamadaha guud ahaan lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu oon fara badan dareemo oo biyo badan markasta biyo cabayo, inuu markasta samaynayo maaragtay kaadi fara badan oo musqusha aadayo, waxaa ka mid a inuu qofku dareemayo daal aada u fara badan oo markasta uu daalayo, waxaa ka mid a qofku inuu maaragtay gaajo dareemo oo gaajo siyaado ah isagoo hadda cunto cuna haddana u baahanayo. Marka oon fara badan oo qofka uusan horey u lahaan jiray inuu dareemo, kaadi fara badan oo uusan horey u lahaan jiray inuu dareemo gaar ahaan oo haneenkii, iyo gaajo maaragtay yaryar oo kusoo noqnoqota oo saacada isku xiga imaanaysa xataa hadday cunto qofku cuno, waxyaabahaas baa ka imaan lagu garan karaa. Daal fara badan oo aan dhammaanayn, waxaa ka mid a nervous iyo xanaaq fara badan oo qofku si sahlan u xanaaqayo,
calaamadaha lagu garan karo guud ahaan waa kuwaas wey. Doctor, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jira waxyaabo mid ah amba xaqaaiq aan ahayn oo ku turkuteen oo la abuuray iyo waxyaabo xaqaaiqa. Waxaa jira dad iyagu aaminsan oo fara badan in family history-gaaga haddii uunan ku jirin diabetiga markaa ka nabadgelayso. Waxyaabaha xaqaaiqda waxaa jirta waxa la yidhaahdo co-factor, waxyaaba ka qayb qaata wax aanu inay dhacaan iyo wax xaqaaiqa oo dhaba. Waxyaabaha ka qayb qaadan kara in qofkaanu uu xanuun ku dhaco waxaa ka mid noqon kara familkaaga inuu ama qaraabadaada waalidkaaga gaar ahaan inuu xanuunkan lahaa, marka waa wax saacidi kara, waa wax ka qayb qaadan kara, laakiin boqolkiiba boqol lama saari karo sababta ama reasonka. Sidoo kale haddaan familkaagu uusan sonkor qabin ama macaan qabin, macnaheedu maaha inuusan adigana kugu dhici karin, wuu kugu dhici karaa, waana kugu imaan karaa haddii uu helo asbaab kale oo arrinta dhalisa. Okay, dad kale waxay aaminsan yihiin ayagana waa waxyaabaha hadda midka ah oo macnaha khiyaaliga ah, waxay aaminsan yihiin qofka maaragtay cayilan macnaha overweightka ah, qofka miisaankiisu zaa-idka yahay amba obeska ah oo macadiinta faraha badan jirkiisu leeyahay in markaasi cudurku ku dhici karo. Macnaha ma dhihi karnaa qof kasta oo cayilan amba cadiin fara badan markaa jirkiisu saaran yahay cudurkana waa ku dhacaya, mase waxaan musi karabaa macnaha arrintaas ah? Miisaanka weyn ama qofka inuu miisaankiisu aada siyaado u yahay waa probability ama waa average ama waxa weeyaan xaalad aada u sarreysa oo dhici karta qofku inuu qaado diabetic, laakiin saasoo ay tahay ma noqon karta shayga keliya boqolkiiba boqol keeni karta qof kasta oo cayilan inuu diabetic noqon karo. Waxaan jeclahay inaad haddii cudurkani uu yahay maaragtay sifaadkiisii sifaadka aada noo sheegtay, xaqiiqadina dilaa u yahay cudur maaragtay ilaa hal milyan iyo bar ruux ay u dhinteen sanad qura, ay qabaan dad gaaraya 422 million. Hadda waxaa jirtay International Diabetic Federation oo hay-ad caalamiyah oo cudurkan maaragtay aada iyo aada ahmiyad u siisay in maaragtay daaweyntiisa iyo kahortagiisa iyo wax ka qabadkiisa gacan laga geysto. Waxay soo saartay warbixin wadanka India in cudurkani dadka iyagu markaasi la qiyaasayo inuu macnaha ku dhaco amba maaragtay tirada dadka cudurkan qaba labada mar dhow ay gaarayso 400 million oo ruux. Marka maxaa nala gudboon annaka, sidee loogu hortegi karaa dadkeena ilaahay weli maaragtay uu cudurkii aanan ku ridin cudurkii ku dhicin iyo kuweena qababa macnaha sidee loogu hortegi karaa? Maxaa isleedahay kuwa qabana maxaa usoo jeedinaysaa oo talooyina? Waa laba si aan u kala qaadno. Mar horta waa qof xanuunkii ku dhacay oo diabetiga, qofkaasu seebu u dhaqmi karaa, maxaa xaaladiisu noqon kartaa, maxaa lagula talin karaa? Midna waxa weeyaan waa naseexo guud ama waa talo guud oo ah sideedaba see wax looga hortagaa. Dadka xanuunkaasu ku dhacay oo diabetiga qaba, waxa ugu wanaagsan oo loo jeedin karo ama naseexada ugu wanaagsan loo jeedin karo waxa weeyaan inay sida ugu degdegta badan ay daawo u qaataan. Oo waxa weeyaan haddii qofku la cadeeyo ama iskaga shakiyo oo isbaaro kadib la yidhaha diabetic baa tahay, daawooyinka inuu qaato, waayo daawada oo waqti hore la qaato oo xanuunka intuusan kusoo ridan ama jirkaaga uusan maaragtay aafo u geysan iyo xubnahaaga, daawada haddaad bilowdo oo si joogta aada u bilowdo waxay ku fududaanaysaa inaa xanuunkaas saameyntiisu ay jirkaaga ku yaraato. Marka waxaa khuraafo ah oo la oran karaa waa iska wax yacni layska sameeyey in qof diabetic qaba uusan daawadii iska daadiyo uusan qaadan, midda khaladka waa middaas weeye. Midda saxda waxa weeye haddii la yidhaahdo diabetic baa tahay ama macaan baa leedahay ama sonkor baa leedahay, dawo lagu siiyo dawada sida ugu degdegta badan oo ugu horeysa,
qofo qofka uu kaga horeeyo bilowga qaadashada daawada ayaa waxaa dhici karta in uu ka hortago saameynta ay ku saameynayso. Weliba waxaa dhacda oo hadda dhaata fiican laga hayaa ama xog fiican laga hayaa dadka diabetic tuuq uu ku dhaco hadday waqti hore daawada bilaabaan oo markiiba intaysan jirkooda si fiican u saameyn ay daawada horey u qaataan, kadibna ay dadaal siyaadaha ku daraan oo noloshooda ay wax ka bedelaan, inay xataa mararka qaarkood la waayi karo oo dhisaabiir ay sameyn ka dhao, xataa dhakhaatiirtu soo jeediyaan dhawaaba kaa baxday daawadii iska dhaaf. Marka dadaal hore oo la sameeyo wuxuu keeni karaa xataa xanuunkii laftigiisii inuu uu noqdo oo jirkaagii dib uga baxo. Marka waxa ugu fiican ee loo jeedin karaa qof diabetic qaba waxa weeye daawadaada laazim sida ay tahay, haddii aada waxyaabo side effectiya kala kulanto markasta ku celiyo dhakhtarkii kuu qoray adoon joojo waxtaraa daawadan dhibkaasaan kala kulmay, mid kalaa laguu bedeli karaa, mid kalaa laguu bedeli karaa ilaa aad la hesho middii maaragtay jirkaagu aqali lahaa. Taas waa waxa ugu horreeya qof loo sheegi karo weeye. Wixii kasoo haray waxay iska noqon kartaa sidaan dareemi karo ama oran karo talo fiican ma noqon karto. Almuhiim waxaa soo hartay dadka aan qabin diabetic-ga oo maaragtay maadaama ay ku dhex nool yihiin una jeedaan in macaankii uu soo kordhayo oo maalinba qofu ku dhacayo oo walaalkaa ku dhacayo, saaxiibkaa ku dhacayo, dariska ku dhacayo, kii kula shaqeynaya ku dhacayo, macni waa wax ummaddii ku dhex wareegaya weeye, adiguna maalinba kugu dhici karaa. Ayadana waxaa ugu fiican in qofku qaata nasaa'ixda looga hortago inuu wuxuu diabetic ada noqdo. Waxaa ka mid ah qofka inuu cuntadiisa iyo dietkiisa aada u controlo oo balance ka dhigo, uu ka dheeraado waxa loo yaqaano simple carbohydrate-ka. Simple carbohydrate-ka waa waxa uu ku badan yahay burka cad uu ku jiro ama sonkorta ay ku badan tahay ama macaanka uu ku badan yahay, inuu qofku ka dheeraado faa'iido badan buu ka heli karaa in ka dheeraanshaha ka dheeraanayo simple carbohydrate-ka. Hadduu cunto cunay waa inuu cunaa waxa loo yaqaano carbohydrate complex-ka, midka culus oo badanaa ku jira waxyaabaha green-ka iyo waxyaabaha brown-ka ah oo jirka maaragtay u wanaagsan. Waxaa ka mid a qofku in uu waxyaabaha khudaarta badsado oo khudaar fiican u cuno si maaragtay jirkiisa u helo insulin ku filan oo waa wax jira weeye arrintaas. Waxyaabaha kale waxa weeye qofku inuu exercise fiican sameeyo, inuu qofku waxyaabaha stresska noloshiisa ku abuuraya iyo walwalka iyo fekerka badan intuu iska yarayn karo, iska xallin karo, iska xalliyo. Marka inuu qofkii sameeyo wax uu caawin kara noloshiisa si haddii xanuun jiro uusan ugu soo gaban, gaar ahaan xanuunadan dhiiga raaca ee blood disorder-ka loo yaqaano, sida dhiigkarka, sida cholesterol-ka ee dufanka ama subaga, macaanka. Dadka kasoo jeeda Africa ama dadka brown eyes-ka ishooda brown-ka ay tahay aada iyo aada bay ugu jilicsan yihiin oo genetic-na way u leeyihiin. Marka waxaa la oran karaa qof kasta oo madow ah ama ishiisa ay brown tahay, noloshiisa qayb ka mida kama badbaadi karo inuu ama cholesterol helo ama dhiigkar helo ama uu helo maaragtay diabetic. Marka waxaa ku talinaysaa healthy lifestyle, waa shayga ugu muhiimsan weeye, iyadoo tamaariin iyo maaragtay physical exercise-ka la badiyo oo qofku socdo, macnaha dhaqdhaqaaqo, howlo qabto. Waxaa kaloo jira cudurkani badanaa wuxuu keenaa kidney failure amba maaragtay kelyaha oo howlgaba, wuxuu keenayaa blindness, indho la-aan, wuxuu keenayaa waxyaabo badan oo runtii heart attack uu keenayaa, stroke uu keenayaa. Qofkii marka noloshiisii dhinacyo badan oo ka weeraraya. Waxyaaba dadku marka ay si simbal ay isaga celin karaan, doctora, waxaa ka mid a waxaa dhakhaatiirtu iyo khubarada farta ku fiiqayaan sidaad oo kale in dadka maaragtay consumption of tobacco-ga, dadka sigaarka caba amba maaragtay shiishada, in khatar markaa ay macnaha invite garaynayaan oo maaragtay u yeeranayaan balaayo inay u yeeranayaan oo riski ay ku jiraan. Waxyaabaha khatarta keeni kara oo cudurada oo dhan qofku usoo jiidi kara waxaa ka mid a balwadaha aan fiicnayn, tubaakooyinka, sigaarkii baa ka mid a, shiishooyinkii baa ka mid a, dadka masalan laga yaabo qaadka inay cunaan baa ka mid a. Waxa balwada la yidhaahdo ee aan fiicnayn
oo dhan waxay keenayaan xanuuno fara badan bay dhaliyaan. Wixii balwad xun oo dhan waxaweye qofka waxaweye khatar ayaa albaabadeeda ku furan. Marka waxaan lagula talin lahaa ama aan kula talin lahaa qofka soo balwad leh haduu awoodi karo inuu balwadaha iska daayo asagoon maaragtay caafimaadkiisa iyo noloshiisa ka fakaraya. Maxaa dhici kara haddii qofku diabetic yahay, complicationka yimaada aafooyinka dhici kara waa wax kale weeye. Dadweynaha khadka telefoonku waa furan yahay, barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Waxaan soo dhaweynayaa qofkii ugu horeeya, walaal soo dhawo. Walaalaleykum assalaam waraxmatullahi. Walaal, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysaa walaalaya? Magacaygu waa la yidhahdaa Maxamed Saalax Lunge. Maxamed Saalax, barnaamijku waa la socotaa fayo maxaa su-aashaada? Waxaa waaye, marka hore waxaan hambalyeynayaa qolada Kalsan TV. Waa maadsanta wax yar haddii aad ka durki karto TV-ga macaaladda ku shidan si codkaagu uu noo soo gaaro. Waayahay, hadaladana waa kaa gudoon. Aada umaadsanta aad soo gudbisay telefishinka Kalsan. Waayahay, waa aniga waxaan deganaa North London. Marka waxaan ku arkay doktorkayga oo wax badan iga daaweeyay xagga macaanka, nabar xanuunka iyo jilbaha intaba, aadan umahadinaya. Inkastoo aan xumaaday aana u tagin mar dambe, qofka bini aadamku waa waqti hadduu reesto ismahadiyo qoyskeed maama, laakiin caawa nasiib aan u yeeshay inaan TV-ga ku arko. Maxaad celin un bes aan waxaa ka hadlaya London. Walaal, su-aashaada aad soo gudbinaysa dhakhtarka. Maa maqlin su-aashaas. Kolayga codka ayaa labalabaynaya. Codka maa maqlinaha. Codkaa nagu xumaay runtii. Waxaan u malaynayaa waa dhanka qofka soo hadlayay. Haddii qofku diabetic leeyahay ama macaan yahay, sonkor leeyahay, daawooyinkiisana uusan waqtigii ugu habboonaa uusan qaadan, dadaal siyaadaana u samaynin, maxay tahay aafooyinka ama dhibaatooyinka ama complicationka dhalan kara ee qofka khatar oo jirkiisa ku imaan karaysa? Macaanku wuxuu keeni karaa indhala-aan, indhaha ayuu ataagayaa, neerabayaasha indhaha ayuu burburinayaa, qofkiisu iska socda hal marba araggiisii dhici karaa ama tartiib tartiib buu u dhiman karaa araggiisa. Waxa uu keeni karaa macaanku wadna istaag ama heart attack, waxa loo yaqaano rate fara badan buu kuleeyahay ama lambar badan buu kuleeyahay. Macaanku wuxuu keeni karaa oo ka dhalan karaa qofka inuu ku dhaco depression ama madax wareer ama waali inuu ku keeno, inuu ku keeno neerabayaasha inay ayaguna dareenka dhumiyaan, sida neerabayaasha hore ee brevial nerve loo yaqaano, kuwa lugaha ku jira iyo gacmaha, inay dareenkii dhumiyaan kadibna xubintii dareen beesho. Wuxuu keeni karaa nabaro iyo infection hadhow daawoga waayo oo markaa kansar isku bedela, keeni karana xubintii in la jaro oo la gooyo. Waxyaabo fara badan oo noocaasa oo khatara wuxuu keeni leeyahay keliyaha inay ayaguna shaqadooda joojiyaan oo ay burburaan ama maaragtay ay aafoodaan oo markaa qofkii keliya bedel uu ku yimaado. Taas macnaheedu haddaan isku soo kobno waxa weeye, xubin kasta oo ka mid a xubnaha internal organka, xubnaha gudaha ku jira waxa weeyaan oo muruq ka samaysan, waxa weeye sonkortu way baabi'inaysaa, way weeraraysaa, way gubaysaa haddii qofka uusan dawadiisa qaadan. Marka digniinta imaan kadhaa waxay tahay qofka diabetic-ga ah ama qofka sonkorta iyo macaanka qaba oo aan dawo qaadan oo aan dadaalin, waxaa la oran karaa wuxuu ku cayaarayaa ama ku khamaarayaa indhihiisii, wadnihiisii, keliyihiisii iyo neerfayaashiisii oo ah waxa ugu qaalisan xubnaha iman aadanka jirkiisa. Marka dhibaatooyinkaas bay leedahay, wax sahlana runtii ma aha. Hase ahaatee, waxaa nasiib wanaaga wixii inay dawana leeyihiin
loo tacaamuli karo oo loo noolaan karo haddii si fiican loo manage gareeyo ama loo maareeyo. Doctor, waxaa jira dad, waxaa jira iyagoo la yidhaahdo ICTM, dhakhaatiir yidhaahda annagu waxaan horumarinaa nafta iyo qiimaha bini-aadamka, waxaan ka horumarinaa adduunyo iyo in maal la helo. Marka waxayna dhaleeceeyaan badanaa pharmaceutical industry ama dadka iyaga daawooyinka soo saara. Waxay leeyihiin dadka daawooyinka soo saara xaqaaiq badan ay og yihiin bay qariyaan si adigu ugu noqoto cash cow oo maaragtay lacag un socota ay kaaga helaan. Waxaana daaweyna looma baahna. Waxaa jira 7 steps oo healthy ah oo caafimaadkii qofkii diabetiga sokorta qabay lagu soo celin karo 7 qaab, ogaal bay daabacaan. Dhinaca kalena waxaa socda groundbreaking research oo dadkii macnaha dhakhaatiirtaha ay leeyihiin, waxaan soo saarnay in beta cells-ka la bedeli karo oo lagu bedeli karo macnaha mar waxaasi soo saaray insulinkii soo saaray hormoono banaanka laga keenay in la abuuri karo oo hawshii qabanaya jirku uu gelay. Marka waxaa jira dood baa dhinac ka socota, dood kale oo kulli diin waa socotaa. Ma waxaa dhakhaatiirtan ma dhihi karnaa, waa iska hadlayaan. Waxay ku leeyihiin 300 billion a year industry, waa business ilaa 300 billion oo dollar sanadkii ay ku helaan nimanka daawooyinka sameeya, oo adduunka oo dhan wax jiran baa waxay u yihiin maaragtay, mana doonayaan inay ka istaagto. Waa og yihiin haddii cunooyinka qaar la cuno oo waxyaalaha qaar la sameeyo in sugar levelsku amba macaanka dhiigga ku jira u dhacay. Arrinkaa adigoo ah khabiir natural medicine-ka ah, laftigaagan cawadaan kaa fileyno, maxaa daawo u ah xaggii markii la fiirsho majaalkiina, sidee u daaweysaan dadka ay noo soo socoto? Maxaa lagaa horta labadan argument doodood. Nina leeyahay dadkii ganacsiga laga dhigtay, nina leeyahay ground breaking waxaan hayaa research. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hadda labadaas falsafo oo aad sheegaysid labaduba way jiraan, laakiin waxaa hadda laga hadlayaa muhiimka, maxaa maslaxad u ah qofka aan xanuunkaanu hayo. Wax baaritaano iyo research lagu hayo iyo testiyaal iyo waxbaa imaan doona iyo waxaasaa la samayn doonayo, waa wax loo adduunku wuxuu u socdaa inuu helo xalka ugu dambeeya mushkiladda markan taagan. Marka in la helo laba garab oo tartamaysa si loo gaaro maslaxad, waa wax loo baahan yahay. Waxaa la yidhahda in hal qolo inay wax imaanbool garayso meel iska dhigato iyadoo siday rabto ay ka yeesho, sideeda maslaxadda basharku kuma jidho. Maslaxadda basharku waxay ku jirtaa in wixii la isku qabsado, laga wada doodo, tartan la galo, anagaa kaa fiican iyo anagaa kaa fiican, anaa kaa fiican, maslaxadda anaa kaaga fiican. Sida loo helo calculation qofka dhibanaha ah waxa faa'iidadu ah. Marka labadan iskuul oo isfeer ordaya runtii waa balance weeye, waxay isku dheeli tirayaan adeega caafimaadka isku dheeli tirayaan si aan qolona aysan ugu tabaartay talax tegin, qolona aysan ugu bixin, si loo muujiyo qolo walba khaladkeeda oo la yidhahdo iduga waa khaldantahay waxaa lagaa qabto, adna waa khaldantahay waxaa lagaa qabto. Marka nolosha ibni aadamka horta tartankaas ay ku dhisan tahay. walaal, waxaan ka soo hadlayaa Dubay, magacaygu waa Fartuun Maxamed. Haye Fartuun. Walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, sonkor baan qabaa 14 sano type 2 ah, marka xasaasiyad ma leedahay sonkorta? Xasaasiyad aad aba had iska dareeme. Waxaan qaataa kaniiniga la dhaho kulk coverage 500 3 times. Xasaasiyad ma leedahay, kaniinkaas baan qaataa leedahay. Qofka hadduu macaan qabo xasaasiyad macaanku ma leeyahay? Haddii saas ay su-aasha aan u maqlay ay tahay, ka mid maaha calaamadaha sonkorta qofku inuu xasaasiyad ama xajiin iyo allergy yeesho. Xasaasiyadda ama allergy-ga ama xajiintu waa xaalad kale oo ka duwan midda sonkorta. Marka laba xaaladood baa qofkaas isku la kulantay.
waxaa dhici karta daawooyinka ay qaadanayso wax ka mid ah inay qofku allergy ku yahay, oo waxaa dhici karta daawo kasta qofku dadku si kala duwan bay uga respond ugu noqdaan ama jirkooda u aqbalaa waad ogtahay. Marka haddii aad dawada aad qaadanayso aadan wax ka mida allergy ku ahayn oo aysan xasaasiyad iyada aysan kicinayn, looma celin karo sonkorta keligeed inay xasaasiyadda keentay. Aad iyo aad umahadsantahay doctor. Gabadhaasi Fartuun oo naga soo wacday khadka telefoonka, waxaan rajaynayaa inay jawaab waafi heshay. Barnaamijka waa noo socdaa, khadka telefoonkuna waa furan yahay. Wixii su-aalo la xiriira cudurka macaanka waad soo weydiin kartaan doctor Maxamed Yaasiin Afcad. Marka masalada ah labadan school oo conventional medicine iyo functional medicine ama integration medicine iyo conventional medicine la isku yiraahdo, haddii tartankaas ka dhexeeya, runtii waa tartan loo baahan yahay. Sababta loogu baahan yahayna waxa weeye si loo gaaro calculation caafimaad qaba, waana wax socda weeye. Laakiin hadda waxa la hayo oo hadda gacanta lagu hayo oo lagula tacaali karo diabetic ama macaan lagula tacaali karo waxa weeyaan in qofkii markii wax lagu arko xanuunka dawo la siiyo si loo yareeyo ama looga hortago inuu jirkii baabi'iyo. Midda kale, ka hortaga laga hortagaa waa shay kale wey, waa ta hadda sheegaynay. Qofka inuu maaragtay aada uga feejignaado, aada uga warqabo wixii u keeni kara dhibaato oo ay sokortu ay ka mid tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclaa inaan weydiiyo waxay tahay, natural medicine-ku waa majaal muhiima, waxaa ku jira prophetic medicine-ka ka mid a oo maaragtay dibid nabawigii faawaa'idka badan lahaa iyo kii kaleba. Marka majaalkiina idinku khubar ahaan, sidee ula tacaalaysaan oo u daaweynaysaan qofka qaba cudurkani, maxaa ugu talagasheen? Talabaad, waxaa suuqa laysla dhex maraya inay jirto daawooyin macnaha jadiid ah oo facaal ah oo soo baxay oo loogu talagalay cudurkan, maxaa ka leedahay arrinkan? Waxaan jirtaa runtii annaga meeshada ama xaruntayada aan, maadaama aan la tacaamulo waxyaabaha natural medicine-ka, dadkana badanaa ama aan kula talino ama aan siino product natural oo aan chemical ahayn. Waxyaabaha aan kula talino ama aan siino waxaa ka mid a daawo la yihahdo glucocos. Glucocos marka waa vitamins loogu talagalay qofka qaba macaanka iyo herbalis la isku daray oo lagu sameeyey combination. Waana formuladii ugu horreysay sida inta anigu ogahay in vitaminiskii caawinaya qofka qaba sonkorta iyo herbaliskii caawinaya qofka qaba sonkorta in la isku daro oo hal barodakti laga dhigo. Waa intaan ogahay barodaktiga ugu horreeya weeye. Waa jiraan herbal gaar ah oo la yidhaahdo waxa loo qaadan karaa inay sonkorta ay maaragtay balance gareeyaan oo kontrolaan. Waa jiraan vitamino ay qaadan karaan oo la siin karo dadka qaba iyaguna macaanka. Laakiin formkan hadda la isku geeyey, la isku dhex daray oo hal laga dhigay barodakti, formkii ugu horreeya weeye, waana midkan glucocol dhaho. Dadku aad ma isticmaalaan? Dadku aad bay isticmaalaan, meelo badan baan adduunka laga isticmaalaa. Weliba dadka qaba type 2-ga aad iyo aad bay ugu maaragtay ugu fiicnaadeen. Annaguna way nala soo xireen, waana siinay. Waxaana kula talinaa marnaba qofka ma dhinaaro daawadii dhakhtarku kuu qoray jooje, laakiin waxaan idhaha la qaada daawadaada kadibna go-aanka adiga iska. Fursadda u dambeysa waxaan siinaynaa daawadaha khadka soo galay. Hadda soo dhawaada. Salaamu calaykum. Alaykum salaam. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa? Walaal, magacaygu waa Maxamed Bashiir, jooga Sweden, magaalada Stockholm. Maxamed, su-aashaada barnaamijka waxaan filayaa inaad aad ula socotay. Aad weyn. Marka hore waa ku salaamaya adigii shaqaalaha idaacadda iyo dhakhtarkaba. Salaamullah. Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo in hadda laga joogo laba sano yaa layga helay xanuunkaas?
marka qaybta labaad baa layga helay waxaana qaataa kaniin la dhaho ayaan qaataa la dhaho in metformin la dhaho metformin marka daktarka xaarin inaan weydiiyo qofka qaybta labaad qabo rajada uu ka qabo sidiidaba inuu cudurkan ka suulo qudaartaas loo baahan yahay qofku inuu cuno waxa ay tahay rabaa su-aalaa rabo inaan weydiiyo walaalkeena kasoo hadlay Sweden Maxamed waxaa weydiinayaa su-aashiisa laba sano ka hor laga helay macaanka type 2 na waayo noocii labaad rajada laga qabo qofkani inuu cudurka ka badbaado xal loo helo ka suul aniga su-aasha si fiican ma fahmin marka jawaab khaldan ma fiicna in laga bixiyo laakiin hadda intaad ii sheegtay hadday hadii ay ku kooban tahay inta aad ka fahantay oo ah in laba sano kahor diabetic noqday nooc labaad uu yahay rajo ma laga qabaa inuu ka suulo mar kasta waxaa jira qiyaas ama probability ama average furan oo la oro qofku hadduu dagaal sameeyo oo ah inuu dawadii waqtigii ugu horreeya waxaan isku arkay qaato wax badanna uu ka bedelo noloshiisa sida gaar ahaan cuntooyinkiisa iyo qaab dhaqankiisa uu ka bedelo dadaal fara badanna xagga maaragtay exercise-kana uu sameeyo hawada meesha ku nool yahay uu bedelo waxaa jirta markasta ama la hayaaba inay xanuunkaas uu qofku uu ka bixi karo waa wax daata lahaya weeye inkastoo maaragtay percentage-ku uusan badnayn masalan tusaale ahaan haddaan usoo cadeeyo qofka jooga waddan qabow oo dhaqdhaqaaqiisu aada u yar yahay oo stresku ku badan yahay ay ku bilaabatay sonkorta qaybta labaad hadduu inta ka baxo waddankii oo soomaaliya oo kale tago ama waddan kulul tago oo socodkiisa bato cuntadiisu ay fiicnaato qorax fiican uu helo waxyaaba fara badan waxaa dhici ka dhahay inuuse uusan u baahan dawo inuu qaato oo ay sonkortiisu meeshiisa kusoo noqoto waana dhacday oo dad fara badan bay sidaasu ay ku dhacday xaqiioo ilaahay maarata sabab uga dhigay ha ilaahay sabab uga dhigay inuu ka kaafto dawo inuu qaato aada iyo aada u mahadsantaa waqtiga oo inoo saamaxeen in barnaamijka intaa ka badnaa sii wadno waxaanu leenahay aada baad u mahadsantiin sidii aad noogala socoteen telefishinka iyo dadweynihii walaalaha nagala qayb qaatayba waxaan u mahadcelinayaa farsamayaqaanka Maxamed Salaad oo si maaragtay aada u weyn isagu isugu taxallujiyay barnaamijka uu ka baxo telefishinka gacana naga siinaya inta aan iska arki doono mar kale barnaamijkeenan my natural medicine amba daawada dabiiciga ah aniga iyo doctor Maxamed Yaasiin Afcad oo ah milkiilaha iyo maamulaha ciyaadada ama kliniga ku yaala Tottenham ee liira my natural healing waxaan idin kaga tegaynaa amaana allah iyo amaana rasuul iyo saaragti dambe xiisa leh macasalaama Gluco Go waa dawadii ugu horeysay vitamins ka kooban oo loogu talagalay dadka macaanka ama sokorta qaba ee dhugu yeesha halka aad ka heli kartaan iyo xarunta My Natural Healing haddii aad tahay pre-diabetic oo sokortaadu ay tahay bilow ama waqtigii aad sokortaadu ilaalin lahayd Gluco Go waa dawada ugu fiican ee aad qaadan kartid waa dawadii ugu dambeysay uguna casrisneyd ee loogu talagalay dadka sokorta qaba iyadoo ay kasoo shaqeeyeen dhaqaatiir European oo xeelad dheer u leh waxtarka maadooyinka ay ka kooban tahay Glucoco waa daawo cusub oo loogu talagalay dadka qaba sonkorta gaar ahaan heerka loo yaqaan pre-diabetic waa marka ay sonkortu bilow ay kugu tahay ama macaanku uu bilow kugu yahay inaad qaadato glucose aad bay ku anfacaysaa si aadan u noqon diabetic haddii aad diabetic tahay oo muddo badan aad qaadanaysay daawooyinka loogu talagalay macaanka ama sonkortana glucose waa la qaadan kartaa waxayna kaa caawinaysaa inay kaa yareyso dhibaatooyinkii side effect-iga aad ka dhaxashay daawooyinka kale ee aad muddada dheer qaadanaysay dawadan waxaad ka heli kartaa xarunta My Natural Healing iyo wakiiladeeda London iyo magaalooyinka kale sida Birmingham
wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda. Gluco Go, sokor yahay bax.